بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلي اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم، ولا الله صومالي يدمينة جوكتان بإله سبحانه وتعالى إذا كوان ما يلو عدي دي بندبك الله كقاضو عدي دن لأله وفي انت بحن الله ديقو انت بكتا الله بكسيو انت دمت الله نحرست والدين تين الله نحرست أنا الله نغضب نحرسته دالك دينتا دتك يا دولد نبدا إلهي سبحانه وتعالى ينوب بادي ما انتو عن كان لي على قضب قضب كواد وحاله دقدو وان دين بلان قادين دين فاهمين دونو ان قضب كلوات ورقد وصو ساري فهد ياسين ودري رئيس الوزراء حمزه وان يدن كلمه كورندو قدو ان سيد الله سبحانه وتعالى وميلان هوري لوغو ميسن ان oo ajnabiga iyo gaaladii ay gumaysan kari waayeen waxaan akhriyay buug hadda kor uu qoray nin ingiriiska soo dirsaday oo dhulkaas Jubaland la yiraahdo ilaa Garissa ilaa kor Kenya dhankeeda ilaa ku wareegay Soomaaliya ilaa Ethiopia dhulkaas oo dhan maray qoraal uu sameeyay iyo buug uu qoray waxa kamid ah in dad aad u tiro badan oo ilaa 5,000 oo qof uu ku sheegay oo uu yiri waxa la yiraahdaa Mareexaan magaca uu ugu yeerayna ay ahayd Qawlaysato niman dil iyo weerar iyo dagaal iyo Mooryaan ah sida uu isagu hadalka u dhigay ayaa waxaa lagu horjoogaa gobolka Gadab yiri oo laga ilaaliyay inay luuq dhanka u soo dhaafaan waxaa laga ilaalinayaa Koonfurta iyo Jubaland baa laga ilaalinayaa inay dadka jooga boobaan oo dhacaan oo laayaan nimankaasi waxay ahaayeen niman xorka ah gumaysiga sida ay sool iyaduna xor uga ahayd gumaysiga oo ula dagaalantay Ingiriiskii oo ay u noqotay meeshii ugu horeysay oo madaafiic lagu garaaco diyaaradeed Afrika dhan. Waxaan rabaa marka taariikhdaas laga soo gudbo inaan dareensiiyo dadka halkaa degan ilaashada karaamadiina iyo sharaftiina, shacabka iyo ugaasiyada iyo salaadiinta iyo cuqaashana waxaan ugu baaqayaa inay dibad bax sameeyaan oo bannaanka usoo baxaan mowqifkoodana ay muujiyaan. Intaa markaan ka gudbo aan idiin faahfaahiyo Gado waxa ka jira. Gado shalay iyo maanta way kala duwan tahay. Xasan Sheekh xilligiisii hore iyo xilliga hadda uu joogo wuxuu ka siman yahay Gado inuusan danteeda u wadin ee isagu inuu ama ku danaysto ama ay meesheedaas ku baaba'do labadaa mowqif keliya inuu kaliya. Horey markii uu xilka qabtay hadda markii uu hadda xilka qabtay Kismaayo uu tagay waad ogtihiin wuxuu la kulmay maamulka wuxuu kaloo la kulmay dad ku jira maamulka oo Gado kasoo jeeda waxay ka dalbadeen niman siyaasiyiin ay raacaan markii uu Gado u socday wuu ka diiday cidna geyn maya anaa soo wareysanayni haddaad idinku Gado matashaan annagaa matan la yidhaahan dee xalkeeda horey baad u xalin lahaydeen aniga la iyama baahdeen nin daacad ka ah inuu meesha xal ka keena ayuu u ekaa halkaa markuu tegey oo dadkii waraystay wuxuu la soo laabtay inuusan cidna cid u afduubayn cidna cid ku khasbayn doorashada la geli doono Gado ay Jubaland ka mid tahay doorashada la geli doono Jubaland oo dhan ay geli doonto Axmed Madobe markay August ka dhamaato xilligiisa maxaa ka dambeeyay dani iyo waxa kale booday Xasan Sheekh Axmed Madobe iyo danina isma salaamaan doorashadii baa lagu kala dhintay kadib markii ra-iisul wasaarihii la raadi uu yiri oo uu ka dareemay kana fahmay kana akhristay inuu isagu sabotaajba ku ahaayo dibindaabiyeynayo jallaafadaba u dhigay halkaasaa lagu kala booday xasan wuxuu ku fakaray labadaa nin hadday isu kaa raacaan siday farmaajo isugu raaceen dee way ka adkaan karaan sawir foolxuna way kaa bixinaysaa farmaajo aan laga haysan farmaajo isku reer bay ahaayeen laakiin adiga waxaa lagu arkayaa nin reerka ka soo horjeedo reerka nacab labadaa kala reeb wax kastuu ogol yahay compromise buu marka wuxuu ku galay shirki baynabo Axmed Madobe in loo daayo xilkiisa Axmed Madobe waa nin yaqaan sida loo dagaalamo oo loo miiska inta loo fadhiisto miiska dushiisa loogu dhamaysto doodaada sida dani intuu caroodo dibadda ku dhicmay miisku inta fadhiisto si raganimaleba u xaajaystaa wuxuu ku xaajaystay markii koowaadba wuxuu markuu arkay xasan oo isu tuuray imaaraad buu isaguna imaaraad isu tuuray imaaraad wuxuu ku qanciyay Ethiopia inay kala hadlaan Ethiopia oo rabtay madaxweyne Xasan Sheekhna ay heshiis ku ahaayeen farmaajana ay heshiis ku ahaayeen bu'aale in la xoreeyo gobolka Jubada dhexe la xoreeyo ciidamadoodina ay Gado joogaan inay ka celiyaan
وأنا أرنت كأنت إن دبل وقال لها بتو إن حرينتي بؤالي يجب بضده إن وحو أحمد مدوبي ميز كساري مرة دي إمارات كي مدح هو ذي هاي لقنا وضع أمر قادنا إيو إن أي حسن إن يسوق أي كوة ذا هلان حسن وادات ربتدينا وضع شقينو تيوا فاين أنا دلي كو راعي ماي لكن بنان كانت كم رئيسة حيل كيغا بنان كانت كم رئيسة سلطانة دي دي مامول كيغا كان جاركا شن هي طبعا سنة أول مست كده بنان كانت كم رئيسة جدوك عن تأييس وقل نساء أدوكنا وحارب تقالو هشي اسمع لقو قل انتها مركة جدو وحالقو توري عند الباس مدع وينو واق قطي وحوكا قطي أحمد مدوبة وحوكو قطي دينها إيه راعي انتا سكو بدش een iyo isaga in xil kororsiga uu ku khafiifay isagoo aan hal sano dhaafin uu ka fakaray inuu sanad ku darsado oo yiraahdo shaqo wali ii dhiman oo shaqo ii dhiman aan doonta nimba intuu shaqadiisa soo wacay maalintii shaqada isagoo shaqeynayo shaqada markuu ka sii baxay manager-ka u tago tali manager bari shaqada ma imaanayo soo yir maxaa kugu dhacay oo aadan u imaanayn markaas yiri waan jiranayaa bari baan jiranahay waa jiranahay bari marka sidaas oo kale ayay u muuqataa qadiyadu gedo waxaa la soo diray oo axmed madobe soo qoray liis aad aragteen oo baraha bulshada lagu faafiyay warqad wuxuu leeyahay shan qof baan u soo magacaabay magaalada gobolka gedo inay madax ka noqdaan waxaa hogaamiye u ah nin la yiraahdo shimbiru ina shimbir la yiraahdo ayaa hogaamiye u ah oo madax u ah ninka isaga ah baan marka wax yar idinka sheegayaa waxa uu ku dhaqmay axmed madoobe waxa la yiraa qeyb iyo xukun reer gadood waxaa loo kala qeybiyaa reer guri iyo galti reer gurigu waa bareexaanka gada dega oo boqol sano iyo ka hor deganaa galtiguna waa qoladan mudug joogta dadka ay isku haybta yihiin asal ahaan ugu badnaa reer diini oo boqolkii sano ugu dambeysay soo degay gobolka gado awal wuxuu mar walba la shaqaysan jiray dhowr iyo tobankii sano uu joogay qolada reer guriga la yiraahdo isagoo u tusaya reer mudug ayaa duulaan idinku ah oo idin neceb oo rabeen xilka iyo xukunka idinka boobaan idinka qabsadaan aniguna iyaga idinka hor joogaa hadda wuxuu soo magacaabay nin reer diini ah oo reer siyaada waliya cabdulaahi cabdi jaamac ina shimbir la yiraahdo waxaa kaloo uu soo magacaabay afar qof oo kale oo saddex ay reer guri tahay nin urmidiga iyo nin talxa iyo nin reer xasana wuxuu kaloo soo magacaabay nin raxanweyna oo macalin weynaa ninkaas nimankaa uu soo magacaabay ninka madaxda u ah wuxuu isku dayay inuu yimaado gedo isaga iyo koox kaloo la socota isaga iyo nin kalaa la socday inay yimaadaan qolada gada joogtaa waa midaysan yihiin waxayna ku midaysan yihiin isa ogolayn haba yaraatee xasan sheekh ballantii uu qaaday wax ka duwan ballantiina inuu uga baxay bay og yihiin waxaa diyaaraddii amar ku siiyeen inaysan dadkaas soo qaadi karin waxaa la damcay in lagu ciqaabo diyaaradii in la joojiyo waxay ugu jawaabeen diyaaradihiina haysta idinkaa lacag ka sameeya anagu lacag kama samayno idinka idiin tahay shacabka aad rafaadinaysaan ujeeddada laga lahaa waa shacabka in lagu kiciyo oo shacabku intay caroodaan weliba kuwii xujaydaaba lagu soo beegay xujaydii waddadooday mareen rafaad iyo halis tiro badan iyo khataro waaweyn bay wajaheen dhulkooday mareen kulana kicin maamulkoodii iyo dadkii iyaga madaxda u ahaa midaysnaanta ay midaysan yihiin bayna kaga guulaysteen iyagiyo shacabkoodii waxaa dhacday hadda markii sagaal cisho ay xanibnayd inay iyagu isku ceeboobeen dhaqaalena kaga baaqday marka ay fasaxeen diyaaradii inay dib u yimaadaan hadda maxay wadaan qorshe kale wadaan xasan sheekh wuxuu u yeertay saddexda nin ee taliyayaasha waa ciidamada kan amniga jamaal sarey kan booliiska haysta iyo kan military waxaa kaloo la sugaya taliyayaashii yaryaraa ee hoose inay yimaadaan iyaguna muqdisho waxaa loola dan leeyahay inqilaab askari oo lagu khasbo oo lagula heshiiyo etoobiyaanka dalka jooga inay ciidamadaas ku wareejiyaan eriborada kadibna sidaa ay uga soo degaan nimanka axmed madoobe soo gacan kurimiska horgallada axmed madoobe inay xoog kaga soo degaan meesha la yiraahdo gedo halkaasna la bilaabo buuq gudahooda iyo dagaal gudahooda ka dhaca maadaama dani iyo madoobe la kala reebayo xasan wuxuu ogolaanayaa wax kasta oo uu axmed madoobe raalli ka yahay kuna qancayo isagii xamse
waxay ka wada shaqeynayaan inay xasan u sheegaan gedo inuu faraha kala baxo oo ku wareejiyo xamadood. Dad baa waxaa taariikhda lagu khaldi jiray berigii hore oo dani iyo ay ka mid ahaayeen dadkii ku khaldi jiray gedo farmaaja shiddadeeda wada. Farmaaja sanad iyo dheeraad buu maqan yahay. Waraan idinku sheegay xilligii xasan sheekhu hore baysaa u taagnayd xasan dan kabala gedo. wax aan dan dan aho iyada uu kaleeya inuu u qabto ma jirto. marka waa inuu isagu ku danaystaa oo ma garanaysaa siyaasadiisa ugu daneeya. saa darteed wuxuu ka iibsaday gacantana u geliyey ninka la yira axmed madoobe isaga sida uu rabo. dadka maxaa u talaa mudaharaha degdega waa inay dhigaan. odayaasha waa inay ku baaqaan in mudaharaad iyo dibadbax baahsan oo magaalo kasta ka dhaca lasoo saaraa sidii sool iyo lahascaanood loo garab istaagay bay ummadda u garab istaagaysaa. waa inay ummadda u muujiyaan inay dulmana yihiin in lagu soo duulay in la rabo in la addoonsado xoog sidii muuse biixi la rabo in axmed madoobe loo gumeeyo. inay diidaan gumaysigii gaalada ay diideen inaysan gumaysi soomaaliyeed aqbalayn banaanka inay lasoo istaagaan. ugaas maxamed ugaas xaashi iyo salaadiinta iyo cuqaasha waxaa laydinka rabaa dadkiina inaad ku hogaamisaan wadada xornimada iyo madax banaanida. ma aha xilligii laysqarin jiray banaanka usoo baxa shacabku ha soo baxo. al-shabaab geesa ay ka taagan yihiin magaalada hubkii ay kala baxeen bay usoo wataan inay kusoo weeraraan gedo hubkii ay ka dhaceen dowladda federaalka bay rabaan inay kusoo weeraraan oo hubkii hore looga qaaday ahaa. maarkaysa marka ha soo baxeen dadku banaanbax la sameeyo weyn. next 2-3 days waa in banaanbax weyn laga sameeyaa gedo. waa in dowladda loo sheegaa inaan la khasbi karin dadka halkaa degan. dignitiga iyo sharaftoodana ilaashadaan. soomaaliya oo dhan baa idinla duubmaysa. gumaysi 2023 cidna looma ogolaa in lagula dhaqmo. qodobka intaasaan horreeya. qodobka labaad, warqadii furnayd oo uu kaga hadlayay fahad yaasiin ra-iisul wasaarayaasha iyo mawaaqifta ay kala qaataan oo dadna ku sharfanaa qoraalka iyo taariikhda dadna uu ku gumaysnaa oo ku baaba'sanaa oo ku ceeboobay saddexdii hadda ugu dambeeyey oo isdaba socday ama labadii ra-iisul wasaaro hadda ugu dambeeyey iyo kan hadda jooga labadii hore iyo kan hadda jooga kan hadda jooga uu dhinacna ka ammaanay dhinacna uu tale ka siiyey waa taladii anigu aan markii uu ra-iisul wasaaraha intaan la magacaabin iyo markii la magacaabay aan kula taliyey madaxweynahaaga la shaqee wax khalada oo dalka dhibaataynaya ha yeeli haddii lagugu khasbana xilka tiri adoo aan dalka burburinna tartiib uga baxa ha noqon ma liibaanihii lagu liibaanay ha noqon oo ah labadii ugu dambeeyey midkood magaca uu u bixiyey ma liibaanihii lagu liibaanay ninkii sirdoonnada ajnabiga intay shirqoolka u dhigeen roble ku dhex dhacay oo sarkay isagoo sidii ida filin galay dhex taagan T6 dhex taagan is arkay oo markaas intuu ma garanaysaa hadfay oo wareeray oo booday inta kamera hor istaagay yidhi anaa dalka madaxweyne ka ah madaxweynihii aniga xilka ii diibay xilka waan ka qaaday anaa la wareegay xilkii anaana madax kaa taliyayaashi waa inay aniga igaa horqaato. nasiib darada noocaasa ayuu uga digay. wuxuu kale uga digay ninkii khayro ahaa oo awooddii ugu badnayd oo ra-iisul wasaare adduun uu arko abid soomaaliya uu arko iyo kalsoonidii madaxweynaha oo laysugu daray oo la yidhi shaqee dalka ka shaqee wax alla wixii aad u baahan tahayna iweydii diyaar talo iyo tusaalena waa kuula taagna oo gacanta loo geliyo isaguna shirqoolkii dibadda iyo ajaanibta ku dhacay runna mooday wixii loo sheegay islamarkaasna waa ku beriyey subax is arkay isagoo cidla taagan dadkii uu ka soo saaray diyaaradda cadaado dhusamareeb diyaaradii laba diyaaradood buu dhusamareeb ka soo raray oo xildhibaana ah kuwii uu soo raray baa uu gacmo dhaadheeraa 7 minute bay ku rideen. khiyaanadu walaa yaxiiqu lmakru sayi-u ilaa biahli madaxweyne daacadku ah xilkii oo dhan gacanta kuu geliyey awooddoo dhan aan kugu haysanoo diyaar kuulaa inaad ka shaqaysid inaad laqdabaysid wuxuu uga digay marka in aadan laqdabo hunguri shaqsiya iyo mid ajnebiyo adoo reera u raran aadan madaxweynahaagii kula dirinin ee madaxweynaha la shaqaysid haddii aad aragti inaadan la shaqayn karin tartiib inaad gaariga uga degtid oo dadkii horoo uu ammaanay oo baabuurka tartiibta uga degay oo ay ka mid ahaayeen farmaajo iyo shermaarke iyo ninkii la yidhaahdo saacid uu ku ammaanay inay kaga degeen iyo geedi
كجدجين بابور كجدجين يجو بوخ إنكرة كجدجين سي دلك وطران تاريخ دهنا قلي أو كو قلي نمن وطنيين ودلك وضو طرية وان لي إيبسن كرين دلك عن شرقول سياسة ديت شرقول أجنبي أنجلين كرين يجو ميسي عدو أنج عنتو قلين كرين إنو سنسان نقن أو ترتيب حلك وقدقو ثلاثة سوى ثلاثة وقف عنده وهر لها وثلاثة عن كوع العليو نينكي دلك لو دورتي أديك أنا الشقادة كوي إقمدي لا شقيه ما دام أدلا شقين كرتي هدي شقادو أتكاتو أو المدحويني وكولي ما هذا واحد دلك دستورك قرنك قرن ماذا مدح بناني دولان كوا هاي سكس صحيحين سيدي هشيس كي إمارات كوا سكس صحيح دي إيا كان هذا دستورك اللي بدلي واتكس صحيح هاي صحيحين مدحويني ما صحيح كرا أدوك صحيح هده أنا إيه داف هدو كادي دانا أوكي كاركا واحد تلا دانو ما مش مش ما سمعين كروا وبحية سكة سوا كولا شقيني لكن خالد مجلي تاريخ ده إذا قال وأنا هذا رسم هي جو كتيرة أو ملف كي كم النقطة قال لي ماي أنت أصلا أوراني يا بالله توفيق السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.